السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي أبون مروين مدنين ملك استوات شوكتان واحد كسلواتان برامج كني حق أقال تدبر لها أها أرمى بلش ذا أنكو غرفين ترني عدد كيسنا هو حانو مرتيا أبوان عبد الله فرح الله أو أبوان دلنير أو رجش بوتي إسلام ركانا سجان كلدون أو أرمى بلش ذا كهذاشة يو كوا وضني يو كوا كلبا لا een barnaamijkeena suugaantisa ayaan ku soo qaadan doonaa aan hadii Ilaahay raaxo waxaana sidoo kale khadka telefoonka uu furan yahay cid kasto oo mowduucaasi in la wadaagaysa een waxa aan ka dhawaajin doonaa sida oo kale maadaama aan abwaanka u yeernay inaga fursadaasi ka faa'iideysanaysa intan dambe waxa bulshada lagu dhax arkaa aroosyada oo een ayd ehelka iyo qaraabadu mar walba jecel yihiin inay arooskii u dambeeyay ama arooskii ka dambeeyay gabadhooda mise wiilkooda ay u dhigaan suugaantiiba hadaba malaha meel kale la gashay oo waxaad arkaysaa aroosyo badan oo la leeyahay gabadhan reer libaaxsan ka taabtaa dhalay waxaa reer u abtiya maxaa la dhahday waa dhashii shabeelkay ka soo jeeda arrimo aan ku habooneyn marka loo eego dhaqankeena suuban iyo jiritaanka ummadeena oo haddii ay dee halkaa joogto jufo jufo iyo hoos baa loo sii dhaadhici doonaa marka hore soo dhawo abwaan cabdillaahi bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan wasalaam iyo ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan adigana waa ku mahad celinaya faadumo waan dhowahay horta marka ugu horeysa bulshada suugaan fara badan baa la wadaagtay laakiin amarka ilaahay waa mushkilad weyn bay dadku intan dambe aniga xataa marka laykaa weydiina waxaa laga yidhaa abwaankii mushkilad weyn maanta teleegu maray ahayd bal maxaa kaaga soo noqday maansadaasi mushkilad weyn say kuu saameysay horta dadkan baa waxaan u maleeyaa waxay ka helaan wixii mushkilad oo dhanba wixii aan maansa tirinay waxay ka soo qaateen erigii mushkilad weyn midda kale qof walba wuu iska dhex arkay dadka inta badan qaar baa yidhi war aniga unbaad macnaynaysa maxaa dhacay maanaad wax iga qortaa marka balaba tuduc naga xasuusi mashkiladweyntiiay ku jirtay adoo makeup iyo soo marsadeen dee waa qaar hablo badan baa ka cadhooday maakiyaash adoo soo marsadoo muuji quruxdaada minikiina adigoo ka baxay mili caweyskiiya sidii armiri lacay adoo midi ka laafyooday hadday nimaku miin kuu dilicin waa mashkilad weyn waa mushkilad weyn tacbaksaar baa dee halkaa ka hablo badan baa eriga yidhi annagaad noo fiirsatay qaar kale nimankana waxay yidhahdeen adoo muqayil weyn oo fadhiya meel martoodaysan oo jaadka maal kaaga bixin midigna aan fiiqin mirqaan wacan haddii aad helin waa mushkilad weyn waa mushkilad weyn taana tii kaleba ka daran tahay maalin kale waxaa dhacay anoo bikaduus joog baa waxaa soo qaatay mushtaraha macdaar weyn ad u geliyay maalkaaga magaasaan ad u buuxsado raba macaash mu magaaladuna kaa bayacayn waa mashkilad weyn deeaada dukaankaa furtoo la bayacay marka waxaad ku agaagday nin dukaan weyn furtay oo amarka ilaahay la baayici waayeyba aduu akhir shahar yar ku jira dabcan akhir shahar yar ku jira way tahay maxaad ku biirisay waxaad tidhi way sii soconaysaayo horta way sii socotaa way sii socotaa weli ma dhammaystirin eri mudan araar miigan iyo maase kala jaada murtida iyo ujeedada abwaan miimka ka hingaato maalmaha musiibadu jirtay laysku maraxayto miirisyada hadduu kaga hadlayn milayga sooyaalka midnimada danguud iyo maslaxa maslaxo nabad macaankeeda umuranka sii huranaya waa mushkilad weyn waxaad arkaysaa waxyaabahan iminka dhacayo abwaaniin goodinayo oo annagu haddaan reer hebelnahay in abwaanku waa inuu ka hadlo maaragtay abwaanka iyo sheekhi iyo fanaankiiyo dadkaayagu qabiil maleh marka markasta bulshada waa inay u dhexeeyaan midda labaad waxoogu waa hadhayaa oo waa wax waarayo jad ilaa jad buu sii jirayaa marka qaar badan baa maaragtay kasoo qaatay muruqiyo awood iyo adoo minatari awood iyo adoo muruq ku faanaayo wax noocaasoo kale way badan tahay inshaalla barnaamij gaaran ka diyaarina inshaalla adu ilahi qadaro mushkilada maanta aan ka soo hadhna cabdillaahi mushkiladaan ka soo hadhno way isfurfuraysaa oo kuwo kale inoo sii tabinaysaa sax habase ahaatee miliyadan dambe dee caroosyada aad baa cidba ciddeeda ay isugu habar wacdaa waana la shidaayo carooska aad baa dee waqtiyadan u dambeeya loo agaasimaa maadaamaad abwaan tahay weli bulshada heesaha caroosyada ma samaysay horta haa waan sameeyey heese badan baan sameeyaa aroosyada marka ma lagaa dalbaday de inaad gabadha reerkoogii iyo qabiilkoogii ka sheekayso iyo reerkii kale iyo waxaankaas horta qabiil weli lama iman laakiin waxaa la ila yimiday inta layla soo halayn laga yidhi asma ku beeri
gabadha mucuudeed baad ka ilowday heesatay qalcad dib u sameeyo cambaro ku dar hadda qaafiyad galayna inaa qaafiyad iyo gudi wax laga ma garanayaan waxay ku leeyihiin gabadha mucuudeed baa noole waa inay ku dhex jirto hadda waa sii laakiin waa lagu daraa allahow naxariistay marba carooskii isagoo faxaya oo mashxaradda isqabsatay waxa dhacay inaa la yiraahdo marxuunkii allahow naxariistay waxay ka soo maaxatay hebel hebel oo la yaqaanay oo dadkii oo dhan hadan dib oo yiruwaad baashu waa dii adkaatay noqoto meel kale gaadhi iminka waxaa lagu daraya gabadha qabiilkeygii saad sheegaysa arrintaas aad u aragtaa qabyaaladii baa korayso aad bay nagu soo badatay waa idan dambe qabyaaladii berigi hore siyaasiyiinta sidayay oo ku jidmarayay iminka suugaantii bay soo dhex gashay baashu way weynaatay abwaankii baa ku jidmaraya miya abwaankii baa meeda abwaankii xaafadda iska fadhiyo iska xaalatu lxaala ayaa loo imaraya inta yuunkiisa la siiyo ayaa loona reer qurac ku dar gabadha reer qurac bay ka soo jeedaay marka sidaa loo maqla gabadha heesta loo tumay afartan baxa lala sugaya ninkiina in qoladiisii lagu daro amba xabada dambe heesta arooska dambe xaafadda ka dhaco marka baashii baa soo korayso ay koraysaa haddeeta waxay socotaa in heesihii arooska anugu waxaan ka baqayaa inay sii dhaadhacdo dee anagu reer hebel haddaan ka siinahay reer hebel baa hadhow soo bixi doontaa haddii iminka halka ay joogto lagamarta waxaa la fanaaniintu waa inu waxay iska diidaan abwaankuna waa inuu maaragtay waxaa ka taxadiro uu iska ilaaliyo waayo horta waa wax qabyaalada sumcaddiisa maaragtay ay dilaysaa wayna soo koobaysaa moogtahay aqoonsigiisa waxaa noqonaysaa qof mar kasta dee sumcaddaadii bay dilaysaa dee oo wax qabiiloo reer hebel maayn marka bulshadan hadda waxaan ku codsanaynaa hana naga daayo na waxaa laleeyahay haddaanad ku darayn macaamiisha dalabka ka reeban badanha waxaa meesha ka timid ma garanay heeso badan kulli dadkii sameeyey dadkii ku heesay way isgaranayaane halkaa ku joojiyaan waata markaad aragtida bulshadii iminka barahan bulshadaad la wada wadaagaysaa markaabaa tii reer hebel loo sameeyey iyo tii reer hebelkii kale loo sameeyeyba adoona dalban bay youtubeka agaga soo bodayaan mise facebook mise tiktok markaas arkaysaa intaayo qof oo istuul dhigtay oo hey hebel ma reer hebel buu ahaa heblayan ma reer hebel bay ahayd isbarashaa ka dhacaysa aroosnoo lagu dagaalamay heesteedii kuma jirto keligan heesteedii kuma jirto maxaad uga saarteen yaa imanaysa yaa imanayo marka dambe waxaa dhici doonta in hees aroos kaste bis heese qabiilkaa ka hadlayo lagu qaado dee ama labadii qabiil dee lagu qaado marka dambe gabadho tiraada heesi qabiilkiina baad ka hadlaysaa oo ninka barnaamijka dijeynayo markaa la yidhaahdo adiga dhan baa maaragtay qabyaalo samaynayo adiga dhan baa qabyaalo samaynayo waa dhan marka hala joojiyo waa mahadsantahay waxaan khadka telefoonka kula xiriiri doonaa maxamed muumin ababe waxa uu ku jiraa abwaanada safka hore kaga jira inay dhismaha iyo caroosyada ka qayb qaataan oo ay farxadda bulshadooda la wadaagaan ababe waxa uu ku xiran yahay bulshada reer jibuuti waa abwaan heese badan sameeya heesahaasi ababe uu sameynayo inta aan arkay anigu ahaan faadma ahaan weli maan arkin hees dee qolo ama ku saabsan ama qabiil oo caroosyada ku jira laakiin waa dhacdo oo way dhici kartaa waxaanse jecelahay isaga inaan afkiisa ka weydiino waxaa laga yaabaa dee inaa laga dalbaday oo lagu yidhi noo samee uu dalabkii ogolaaday maya inuu weli sameyn ayaa dhici karta kulay daawadayaasha iyo bulshada reer jibuuti ee kale ee barnaamijkaasi jecel in ay nagala qayb qaadato iyaga laftoodu khadka telefoonka waa ay soo geli karaan oo dad badan baa arrintaasi dhib u arkaya iyo wax bulshada faa'iido ah inayna u lahayn habboon tahayna ina laga waantoobo oo macmiil dalbanaya haddii ay tahay iyo haddii ay tahay abwaan samaynaya ama fanaan ku heesayaba sumcaddii abwaankana uma fiicna sumcaddii fanaankana uma fiicna sumcaddii ummaddeenna iyo bulshadeennana uma fiicna oo wax laga reebanaada inay tahayba lagu wada laisku wada raacsanyahay aansii socono sugaantaadii aanu soo noqono khadka telefoonkana waan soo dhaweyneynaa daawadayaasha ku jira maansadan aada inoo hayso aan ku furanayna barnaamijkeena maanta iyada lafteedu waa jacayl iyo caroos iyo horta maansadan iyada laftigeeda jacaylaba carooskaa weliya arooskaa weliya weli lama kulmin ba dadku way isdoodoonayaan waxa weeye waa deeq iyo deeqa sha wiilkan deeq la yidhaahdo waa wiil reer miyi ka yimiday reer miyi maaragtay waqti badan kusoo qaatay ilaa baala kusoo gaadhay laakiin waa nin hankiisu sareeyo oo dumarba ka aaminsan inay niinu joog tahay
waxa uu la kulmayaa gabadh iyo nad deeqa la yiraahdo macallimada waa qiyaasi dee marxalad weyn baa u dhaxayso wiilkii iyo gabadha halkay kala taagan yihiin marka maalin maalmaha ka mid a waxaa kulmay deeq iyo deeqa oo aqoon hore isku lahayn marka wiilkan deeq ayaa wuxuu ku bilaabaya hadalka gabadhaadan diiradiiran ee daarta sare joogto ee diraca soo xidhata iyo dahab dhalaalaayo xubnahaagan kala daadsanaya deeqa quruxdaada degin aragtidaadii indhuhu way ku doorteen qalbigana dareen baa galiya damacan koobnayne ma dan baa ku jira xaalka waan soo durkinayaay markaas gabadhii deeqa hadalka qaadanayso waxay leedahay dembi maaha dookh iyo jacayl inuu ku daraa waan xal dabiiciya inuu damac ku keenaa annakuguma diideen haddaan hay dadkaagaye dusha lagama raraa war hadduu dacayda diidaaye inaad yar ducaan kugu daroon daaha kuu shuraye daydayo degmada reer miyigu waa dadkeeniye war bal xaggaa iyo reer miyigeeni u yarkac bay leedahay sifiican bay ula hadashay haa si yaro wanaagsan weliba xigmadaysan markaa ninkuna kama naqno wuxuu ihi degenay degmada reer miyigu waa dadkaygay doog iyo barwaaqaa jirta iyo duunyacaana leh weliba dabayl caafimaad baa jirta uu daayimkeen wado maasha allah war baa kaaga daahano qof yahay iguma diideene waxayuu cirkiinoodu uu doogu soo fiilay waxaayay dareemadu baxduu daaquna isgaadhay dirdir weysha la iskugu sidkoo dibadda loo waabay duhurkii markay soo fushay dooxatada daaqdo haddii aad mar soo daawataa iguma diideen annakoo diraac joogna uu reerku dadab yaallo oo idihii deylka u badnaa maqasha loo daadshay dumar iyo caruur iyo odyaba hawsha lagu daatay haddii aad mar soo daawataa iguma diideen geelo oo darkii loo xidhay oo naarka loo daaray doob cududa waaweyn isagoo biyaha deeqsiiyey dusha ceelka isagoo fadhiyo raamsigii daayey isagoo da'diisii yaray darifta loo soocay waxaayoo dadkii meesha yimid caano ugu deeqay haddii aad mar soo daawataa iguma diideen naa kugu daalin maaye badh baa weliba kuu dihine waxaasoo daryeelaan degmay kuu diyaariyey deg deg igu raaxaalka waan soo durkinayaa markaa wuxuu ku leeyahay waaba gabdhahaad wax dheer tahayba dee haa wax badan baan kuu diyaariyeyhooyinkaabaaba kuu diyaaraba haa markaasaas yidhi war inaad yar daryeelkaa ma rabiyo dunya caana leh kebigaba waxaan ahay darmaan xaaji dhaloo daar ku nooleyd waxaan ahay naf dollaarka iyo dahab ku nooleyd dibadaha dhowaan baan ka imidoon dhigay dadaalkii imikaan dibloonkii hantiyoo nolol diyaarsaday dugsigii tacliintaba haddaan helay daryeelkii ruux yahw inaan kugu digtaa kulama doonayne daydayo degmada reer miyigu waa dadkeeniye markaa buu ihi gabadh yahay gabadh yahay adduunyadan ma jira duul ku waaraa duni aakhirsaman baa nihiya kama dambayntii way laba dublaysa halkii daaim abidkeed dibiteega dollaar keliya kaa dermada jiifo dugsi iyo tacliin kaa bartiya dalaga kaa beeri duuliyo cirkaa dooriya kaa ritiga daalshay dalaga kaa beeraya dibiga meeraayo daaim baa inoo sheegay oo malaha dow dheer shalabay rag daarada lahaa wala danuubiin maantay kuwii daayacnaa soo dallacayaan waana daaqad kuu furanta iyo deeq rabbaani ah dibloon laguma weydiiyey iyo duulka aad tahay adigoo ishqiga daacaddaa darifka eegaayo dadnimada adoo fiirin oo diidin hadalkayga deg deg igu raaxa halka waan soo durkinayaa marka wuxuu yii amar baa ku jira adduunyadan haddaad waxbarasho leedahay iyo haddaad lacag leedahay waxba waxa kama dhigno jacaylkan daacaddaabaa ka awood badan wax ka fiican inaad igu raacdid markaasay tidhi war inaad yeer dhulkoo dama hadduu dirir ku soo hooro daartaa dix joogta iyo dugsigu gama uu kuu diido dikedaha inaad saaxatuu deyl ku dhigayaa ku darso hablaha lama dirqiyo lamana daarogo dal shisheeye lama geeyi iyo duulay garanayn cabiroo dareenkiiyo ishqiga dooha iyo guurka degmadaada ruux kula gashoo garan duruuftaada oo go-aan doora kula qaadataa lala dikeeyaay wiilyahw inaan kugu digtaa kulama doonayne daydayo degmada reer miyigu waa dadkeeni waa mar labaad waxay ugu celinaysa markaasuu gabadh yahay dabuubtaad itidhi way damqaysaa dar allee jacayl daacadaa laabta ii degay go-aan doora baan qaatay oon dib uga laamayn jidkoo durugsan dowgoo fog baa deeqa noo yaal aqal daahya weyn baan mar dhow wada degayna ninkan isaga waxay kaga go-an tahay sibuu u maqiiqan yahay aabbahaana dahab baa la siinayo dunya caana leh daba jeex dushaa laga furaan deeqa kaa geyn dille iyo carwaan kuu lisiya duuma cagaweyne dambar iyo labeen baad ku dhami dacalka dhoofaad darnaafaadda kaa muuqatee deebta kuu yeeshay dubkaa saari maysid haddeed waa lagaa dayn
burcad baad dusha saariyo waad ku diirsanay markaa tiiftan dawadan iyo waxan ka kaalkaas waad ka tagaysa ha yad ka raysanaysa ugu yad ka raysanaysa dabayloodka jiilaal waqtiga dayrta madaxiiga madaxiida maalmaha dixaha laga durkee daaqsin loo guuro loo guuro biyahana dameeraha jiro lagu yar doontaa wax dhiba ma wax dhiba ma markii dixaha laga yar durkana dameeraha iska kaga soo raranaysa oo dhibaato ma leh markaas sidii warriyaha duruufaha waqtiga dunidan heriyeysin heriyeysin damac guur waxaa lala galaa ruux da'daada ah da'daada ah gabadhu haddii tindiga iska qabay leedahay darajo waxaa lagu xushaa dollar muuqdaa darajo iyo waxaa lagu xushaa dollar muuqdaa san wada sidma markaasaa dareenka iyo ishqiga wada dekeysaan markaasaa dalxiis wada tagtaan dunida reer yurub guurku sidaan maay ku leedahay loo iyo geel baan kula siyamaan guur haddaad wax ka garanaysid darajiya waxaa lagu xushaa dollar muuqdaa markaasaa dareenka iyo ishqiga wada dekeysaan markaasaa dalxiis wada tagtaan dunida reer yurub ee wiil yahow inaan kugu digtaa kulama doonayne nimankaa diyaaradaha lay danina hoostaale dembi baaba aana igaga sugan daba markaagaaye waaba khalad bay ku leedahay inaan kula hadlo dembi baaba aana igaga sugan daba markaagaaye dabar awrka lagu soo xidhiyo dacayda oon jiido dunta qaabka loo soo hayiyo guuro dalandoola ida daylan doog iyo tigaad duunyo lagu faano irmaan dararo geel loo dar xidho dunidan aad sheegtay duruuftaa qofkii garanayaa lala dekeeyaaye iga duur qofkii lama dirqayo roo ku dirnay lama dirqay noloshan iyo waxaanad ka sheekeynaysid qofkii aqoon u leh ayaa looga sheekeeyay waxaaba aqoon mali bay leedahay markaasuu qaadanayaa wuu leeyahay gabadh yahay duruufaha adduun way ku dagayaane inkastood haddii daashay oona wada dekeynaynin da'daad maanta joogtiya markaan eega daankaaga dembi dhaaf ka beegaan lahaa ducana kuu dheer gebigaba adaan kuu naxayuu ku leeyahay oo waxaan lahaa ruuxu haddeeto gurmad bay u baahan tahay dubka hoolmay dalabtiya indhaha diirka laga qaaday dawadiyo darnaafaada xuni waa kuwaa dilaye u gargaar darmaantaan lahaa waa dadkiinni anu gurmad baabanu kuleeyahay halkanaad taagan tahay ead ka sheekeynaysid mahaynbaba duruufaha ku haystiya markaan eega daankaaga degmadeenna geebaan lahaa daasna ugu yeel ha yeeshee waqtigan duulayaa waa degdegayaaye nin diyaarad haystiyo intaad dollar tabanaysid daqiiqado yar baa ku hadhay dayda calafkaaga inta aad miskii dalam ku odhan dooqu kuu furan oo aniguna ducaan kugu diray dayda calafkaaga waaban iska kaa daayi kuley anigu waa ku duceeyey maadaama dee ila fahmi weyd haa ila fahmi weyd gurmad lagu soo diranaya miskiin baad ku dhowdahay way tahay alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhowow waan dhowyahay fatima maxamuud way tahay barnaamijka xoogaala aad baan igu hambalyaraynaa maasha allah soo dhowo fatima axmed oo fatima maxamuud iyo odayaasha kale way tahay aad ba umaasan tahay camran barnaamijka aan filanahay aad wax badan baa bulshada arrimaha bulshada wax lagaga hadli karaa oo laga odhan karaa way tahay aad ba umaasan tahay cumar waan kusoo dhaweynayna kolley codka aan gartay cumar shaqaalaha golaha raadiyaha ee telefishinka ayuu ka tirsan yahay waana ku faraxsanahay inaa caawa barnaamijka nala wadaagto mawduuc arrimaha bulshada ka dhexeeyana waan kusoo qaadanay sugaanta cabdilaahina waan kusoo qaadanay bal cumarow arrintaasi maxaad ku odhan lahayd wallaahi faaduma waxa weeyaan horta waa mawduuc mudnaa inaa lasoo qaato barnaamijkan qaas ahaan xogogaad oo bulshada ka hadlana kusoo qaato mawduucaan isleenahay horta waa dhaqan cusub oo lagu soo biiray inta dambe hay oo kusoo biiray maxay ahayd bulshadeena bulshadeena kusoo biiray in wax badan in la iska fogeeyana dhaqankaasi loo baahan yahay aad iyo aad sababtoo ah waxaan ka aragnaa aroosyada xafladaha aroosyada ku lamaanoonayaan lamaanayaashu inaan lagu carkii ammaantii horey jirtay laga soo guuro qaab kale loo ammaano aad iyo aad waa wax soo batay inta dambe waa qaab in la odhan karo wuxuu ka gudbay seerihii u yeelay xafladda maamuuska carooska labada lamaanihii ku gudbay sababtoo ah waxaa loo baahan yahay maalintaas carooska
aad baa umahadsantahay cumar inaad barnaamijka nagala qayb qaadatana waa kaaga mahad celinaynaa ra'yiga qurux badan aan soo jeedisayna wax kulana waa ku mahadsantahay daawadayaasha ku xigana waa soo dhoweynaynaa kulli arrimaha bulshada ayaa barnaamijka uu ka hadlayaa wixii arrimaha bulshada ka jirana inaa barnaamijka uu ka dhex muuqdo waa lagama maarmaan arrintaasi waqtiyadan u dambeeyey caroosyadana waxa ay noqotay arrin ay dad badan hadal hayaan waxaana la sii saadaalinaya la isweydiinayaa halkee loo sii dhaafi doonaa ilan wax kasta wuu sii soconaya mabtahay horta faadma waad mahadsantahay magaran cumar dhama salaamaya mabtahay eedii oo dhan wuxuu kusoo horreeyay xaggii afwaamada marka bulshadana dalabkiina hagaajiya ka dhe waxaan ku shaqaynawaaweyn ninkii caruuska ahaa ama gabadhii caruusada ahayd waxay ku leeyihiin heesta waa inay halkaa ka hadasho waytahay haddii halkaa ka hadlayn dee abwaan kalean u dhiibanaya waytahay xisaabta ku biirsa abwaanka waa shaqaysanaya waa mashruuciisi waa meetiyaga ku shaqaynaya marka bulshada meeshay joogtay iyo fikirkeeda ayuu la shaqaynaya marka eeda yaanan abwaan lagu koobin hala ballaadhiyo midda kale waxaa imika horta aroos way dhaaftay baasha imika gabdho urur ah waxyaabada xogogaal aad usii taay baa jirta oo naan anagu ogeynbaururaa jir weliba dibadaha ka dhisan oo dee famifami udhisan markaaba lee hablihii ree hebel soo samey hees baa loo sameeyo meeshaas ka fadhida sarakac ma kugu dhacday adiga dabcan sdhee marka dee haddii lagu yidhahdo iminka waxaa tirna am suuq weyaan waxani waa suuq oo dee haddii iminka waa lagu yidhahda heestaasibaa reerkii reer hebel ururkaa loo soo sameeye soo sameeyo wixiina waa kan tag xawaalada iminka abwaankii muxuu ku diidaya baad leedahay marka haa ma diidi karo waytahay waxa weyaan midda kale habl yar markay tiktok iska arkaan mid ay saaxiib ahaayeen oo hees isku soo dul qabatay famigeyga reerkeedii habeenka ma seexanayso subaxa dambe waxay leedahay annaguna inaan ururo isku tagno hees nacm annaga naga hadlayso inaan samaysano marka bulshada waxaan leeyahay dhammaantiin gaantaiswaxa lagu wada baraarugode horta hawsha hana layskala qayb qaato waxaan kusii soconaynaa maasada aad iyo aad oo waa gabagabadii waxaan wadayno way tahay marka gabadhii ba hadlayso gabagabo wilkii wuxuu yidhi waad ogeyd waan ogaa duruufaha adduunya markaa naga danaadaan ku gargaaris lahaye marka wuxuu yihi war gabadhii ba hadlayso waxaa jira war inaan yahuu da'daad joogtid iyo dooda hadalkaagan dooha aniga ii kaa qabtay iyo damaca aad sheegtay sidaad aniga ii doontay way iga da weyntahay inaad idamacdid iyaaba qalad ay ku leedahay gabadhii
دوغي يبر وقاعد هدي دو يكو داغدو وديدي ديلن لهدي دبنو كوما عدادين هاي waxaan sheegay sidii waxba kuma jiraan baa kuma jiraan hadii waxa dibnuhu kuma cadaadeen dalab lugaha kuma yeelateen mana dihaashteen haysaydiba bilaamta ha daabiyad masuul doorisay dunyadeenii awrkii madalo dusha uma casayseen dameerkii la dhaansan leh ma dilaashin adigu daada jiray ilku kama daateen dulko dadan habeen damah degmadii kama timaadeen adigu dameer wada hawada kuma dabaasheen daqiiqadaha aan kula hadlaan dib u tabayay iga dur qof yahay lama daqiiqo roo ku dirnaday way taa aad baa ma santay ababa imi ka khadkay noogu jiraa assalamu alaykum alaykum assalaam soo dhow maxamed muumin ababa abgaan keeni waadu way waadiyad badi salaamay way taa awaa awaan suugaan baan soo qaadanay abwaan abdullahi oo abwaanada dhalinta yar kamid ayaa noo martay oo suugaantiis aan soo qaadanay arin laga marmaan oo bulshadu ay inta dambe ka hadashay isla dhaxmartay oo anigana maadaama aan ahay qofkii barnaamijka waa daadihiinay arrimaha bulshada ee xog ogaalna inaan ka hadlo dad badani ay igu dhirigeliyeen ama igala hadleen baan soo hadal qaadnay oo ah arooska waqtigan jooga iyo abwaan iyo amaantan abwaanku uu tabiye fanaankuna ku heeso ku saabsan qabiilka ay gabadhu ka soo jeeday ama wiilku ka soo jeeday marka maadaama adiga ababa aad tahay abwaan waqti dheer arintaa ka soo shaqeeyay oo aroosyo badan heesa ay ka dalbadeen ilaa iminkana dadka xoogga loogu xidhan yahay ka mid ah imise arooso waxaad samaysay dee kulay wixii cusub caalamka jecele adigoo dee macmiilkaaga raali gelinaya ma kugu dhacday in heeso caynkaas lagaa dalbado haddii aad samaysay ilaa imisay gaadhayaan ababa bal waxyaabaha ku qancisid macaamishaadi waxyaabaha aad ku qancisid markuu dee qof mirqaansan kolkol waxa dhacday inuu caroos xalay joogay oo qofku aad u qabiilkii halkaasi xoog ka muuqday mirqaan oo qofkii oo shucuurtii ku jirta uu ku yimaad uu kaa dalbado inaa qabiilkiisii lagu soo daro marka adiga waxyaabaha aad ku qancisee muhiimka ah qofkii joojin kara maxaa ka mid a waxaan weydiiyaa su-aalaa marka qofka goorey weydiiyaa markuu iila yimaado waxaan weydiiyaa aroosa ama xasada arooska aad samaynayso waxaad ku martay qaaday keliya qolada aad sheegaysa heesaan kugu darayn oo qoladaada way tahay marka waxay ku noqotaa wax la yaab laho aad iyo aad iyaga laftooda dee joojiya may kuma laha qalan keli iyo qabiilo ina maayo lakiin waxa bulshada ma dhaga marka waxaa lalaa haddii iminka qabiiladii dusha laga wada taataabto oo qabiil kasta hees uu iska dhaxarko oon halkana lagu sii socdo miyaan la odhanayn haddeeta haddana waa la sii dhaafi doonaayo jufada reer hebel haddii aan ka siinahay reerkii hebel baa loo tabi doonaa waa la isku socotaa oo hadda baasha qabiilku iyo muuta joogta ah ka qabiiladu sag umbuu noqo ama dabaasha sa dabaa dhigo way tahay
muruqaaga dheef soo dhulka midha ka soo saar laamiyadin isdhaafiyo dhismihiiyo dhaqaalahan dhaldhalaalka quruxda leh sawirada lasoo dhigo hanti dhaxala maahee ciidiya dhulkaaga nabad lagu dhex joogaa hanka adiga oo dhimin hanka adiga oo dhimin sharaftaada dhaawicin garashana aan dheeg marin aqligii dhantaalmiyo kaska dhooni raacaa dhaxalkiisa diido inuu yurub u dhoofu dhex mushaaxa dubay iyo dibadaha ku dhaartay salka dhiga dhulkaaga oo dhisma qaran hamuugaan waxba geel ninkale dhaqay dhaydiisa ha u xilan gacmahana ha hoos dhigan diintana ha dheeg marin dhaqankana ha fududayn dhool soo hilaaciya cirka dhaaxa ka onkoday ha u taagin dhaayaha waxba yaan dhambaalka iyo maasada ku dheeraani dhagax weliba meeshii qallin dhacay dhibcaha qoray dhulka duuro la qaybsaday sumadiina lagu dhigay dhexdhexaad la kala tegay intaa daadi meel kale dhallinyaro dhagaha furo cadig kugu dhex nooliya nacab kuu dhabarayaa dhalanteed warbeen iyo xuma kuu dhidbaaye ha ku dhicin dhabada jaan kana aniga ii dhow isagaa dhif ila cunay dhisma qaran ma noqotay qabiilyowna kala dhimin yuu dhaqanka meel kale maskaxuu nin kale dhigay dhabadaada kaa lumin dhabadaada kaa lumin ubax soo dhalaaliyo maskax laga dhul sugayaay inaad udub dhexaad iyo dhabarka iyo xanjaa tahay dhimirkaaga yeelsi haysdhiganin weligaa cilmi laguma dheeree dhididkaa la kala tegay badda dheemel baa yaal subaxdii dhexda u xidho edceedana ka dhali tamar dhulka midha ka soo saar inta dhidibka noo haysa aabbaha xilka u dhaarsan dadaalkiisa muu dhimin aragnoo dhibcaha guusha dhabadii cagtaan saarnay dhaydiiya liskan maalay siyaasadaha dheeliyey afrikadan isdhaafaysa nabad baan ku dharagnaa maasadii labaadna intaasay ku dhan tahay maasadan dhinac bay iska soo galayaan maasooyinkii heesihii carooskii aan ka hadlaynay oo waxa ku jirta meel aada leedahay qabiilka iyo dee waxjaan wax kula geli doonaa hadhow tooleed meel kale dhabadaada kaa lumin dhaqanka meel kale maskaxuu nin kale dhigay dhabadaada kaa lumin horta iminka waxaa jiro mayna arrintan mayna saameyn bulshadeena kusii yeelan karin maadaama dee bulshadii carooskii reer hebel baa la daawaday heestii reer hebel waa la arkay heestii reer hebel bilowgii waan ku sheegay waxaan waxaa la korinayay qabiilkii sisimida qabiilku ku koro waa marka uu farxadda ka qayb qaato bilowga farxaddaa buu ka bilaabmaya iminka caroos marka la joogo waa munaasabad farxaday taalo weyn inaan qabiilku markii hore markii dagaal iyo buuq waxaa u jiro ayuu qabiilku awood lahaa ama ay dhibaato qof ku dhacda dee iminka qabiilku dhibaatadii buu ka tegayba wuxuu socdaa waqtiyadii farxadda waxaa marka dambe soo socota irtideeda reebil adiguna barnaamijka reebil marka eg mar hadduu qabiilku soo seetada soo goostay uu farxaddii ka qayb galayo dee waa kursiin qabiil markahalisteeday leedahay marka iminka adweediina balquray ku ridaa oo wax walba maanta barnaamijkaad qabatay iminkadan adweeda laga daawanaya iminkadan baad ka arkaysaa tiktoka waxaad ku hadlaysay marka ana waxaan u arkaa uun jahliyadii dib loogu laamayo ninka abwaani intuu qalinaya buu qaato isku mashquulinaya inuu sameeyo arooskii maantii rehebel iyo fanaanka ku heesayo ka miisiga tumaya ka laxanka saarayo intaasoo dhanba waxaan u arkaa maaragtay inay maskax aada u liidatay inay yihiin bulshaduna dabcan dadku isku fikir maahin wax badan ba kaaga soo baxayo ninka mas-uulkaasi waa abwaanka weyn waayo isagaa wax walba inuu maareeyo bulshadii qanciyo sida iminka abwaan ku sheegaababe uu yhahda warde adiga wax markaan ku weyna meelaan kaa amaano kaa soo qaadoyaa qabiilka kugu laraynaa dee dabcan waxay ka dhigan tahay adiga markii lagaa waayo meel lagaa amaano wax lagaga sheego dacayo bay galaysaa marka adu ammaan ma lihide ammaan ma lihid maadaama reer hebel reerkaad hebeleed kasoo jeedid ayaa lagugu laraya reer hebel baad markaaad ku jidmaraysaa marka dee adu inuu sidan u sheegayo kale loo qanciyo dadkii oo bulshadiina laga dhaadhiciy ismaadhaaf kolkol miyayna iman karaynin in dee carooskii ilan gacal iyo xigaal baa isku imanaya sax waxaa kulmaya dad badan oo dee qabiilo kala duwan ah inay farxaddii hoos u dhacdo oo mararka qaar kala yaraadaan labada abwaan dee isku mid noqon waayaanoo abwaanka gabadha qabiilkeeda ammaanaya uu xoog ugu talax tago ka kalena uu duli maro oo midda labaad meel dhan oo farxaday ka jirto markay soo gasho hees qabiil ammaanayso bulshada intii kale la joogtay ma farx gelinayso wa iswalayo nacam farxaddii jawigu isbedelaya way ka aamusayaan marka reerkii unbaa sare kacaya de reerkii unbaa sare kacaya alo asalaamu calaykum waan kuu soo noqona magacaaga
عمر عدمن بكتوس صالح عمر برامج كان نقل له قيب قليل لهيد هذه هذا هاي ما حيتها أرنتي ده هذه توجي هاي إن حرت صادم محمد وقو حمد بين برامج عاو وما سنت هاي إن أبوانك عبد الله عبد الله نوان حمد بين وما سنت هاي أبين كان كده واجسين عاو وحن وحن أرنايا وارن وارن دخنيمو بيتاي سببتو وحويا إنا هروطا وقفنا في عام إنا نزيد الله نما أدي أد ما كرف أدي أد إن أبوان كي يقهري يو هي نكي كده جرور مالي كي بلغض الوقت وي وي على طال المال أدي أد ما كاوحا لها أمو أبوان كسمي يو إذا ما حيحيري عطان التبا وحويا و وعرف أشن ويتاي بس كنا عفوا هان ده واحد كوكب غفير يعني وإيمان يدين يو علم الصومة أبيد لكن قبيل هما كسر يعني ها قبيل كسر يا مجرو مجرو بس هو بسمية يعني وعري جبرتي وضد وضد من الأطفال من الصومة أبيد ما كانوا حنا نقول لا عن كل صوب منا نري إن سيري رجع جور ريدا يشيرين أرنت على جوان توه وأرنت فارحن وأنا نعبرين إن هذا عندي جت ولي ولي ده أنا ما أرك به لكن هذا جت هو تاي يا وين شرت أيو وين وين إم كهدة توه حيوده ده أنا شوفا راسي تبا وين باركي ولا جوا ده تابت أنت اللي بدنا أنا أعرف هو بفتحه ده ها وجيه دون ما قام صدق ده ما كان بكل دون هم أدي أد يا أدي أد إن أولاد عبد الله نوح ويلي هيس قبائل كأمانة ها فرنكي فرن كيف بدك الرعاية ولسنا لقيا عبنو فرن كيف بدك الرعاية إنو تشاب كويت ياي نكا في فرن كما أطرح نعم إساو إساو دون عكاية فرن مكرر رعاية لكن شرف جديد ودي روح وكل جديد قد مرم آدي يد سوما آدي يد وطاهم طيب هارا الله معنا غير جدا وريبا ما معنا الضبح وطاي ولا شيء فرنون حمزة وانقام بغينيا انت قف كمرقان زايدات كأركي ساوي ومركز ساس ويدين ساورنا سا وحاسي ووح بري وهرد لقصو بحياة هيد ها ويدو روح جري تواهويني وحبا يا الأورنجري يا الأورنجري ما إنك دليات في اليرايد أي قبائل وحاسي وحاسينا وحويا ووح طرق بالمرتي وان سلام يا سلام أدبا أما سنتاي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته waytay kulli dad badan oo bulshada arintaasi u muuntamayso wayna ka biyadiisan yihiin in hadalka wadaatay Cabdullaahi aan ka dhaxgalay kursal barnaamij uu gabagabo maraya waytay waxa weyn sida uu sheegay ninka Umar hawshaas in laga waantoobo bulshaduna inay ka waantoodo cidii wax soo saarka wadana in ay ka waantoodo ee qaab kale ay hawshii dhisu abaa sheegay markaad inaad damacdi xitaa in aan faaduma maana markaan damacdo waxaan sameynayaa maaragtay in aan deegaankeygi waxyaabo badan oo waxa jiro in aan halkan u jeedo anoo dadka maaragtay dareensiinayo qaab kale in aan maaragtay u dhigi karo horta faadmadaas oo aad qadanka kaga faa'iideysanayay arooskeyga waxa dhacday in 7 abwaan ka qayb qaateen waye abwaan Cabdullaahi waa ka maqnaasan filayo hadanka futano laakiin abwaan kasta مو كبحين حدودي هاي ون إنه كل دي أيام تاسي إن فرحات ده أمان الهين ده قفكي ومدام فرحات دي سيتاي ده لقيا وإنا لبومبونيو أو قفكي ده إن أمان سائد اللوتريو أما واحد هاي ده ده أوبه ناين لشيغة وإنا لشيغة لكن واحد مهم أقفكي وحوجة هاي إيو إن دعو إيو هسا فرحاتون إنا إن أما ده ما سفر حاتون إن نقطه ina qabiilkii afaristeed ay ina wax faa'iido soo biirineen sa hada ku joogay faadmo markaad todoba abwaan ay ku seesay ku sameeyeen
عمر كل بحسوس ده الله ونحرسته ورياض جوجي أيام ما سدر إيشو دري مركا إسمه هو كبلاوي هاد وحاو كده اللي هلك وجوجي يو مدام ندي جبوتي جوجين أركن عاو أركن عاو بحيان من ده اللي بتكسي كأركا وقالوا بولها وحاو لولو لو يري وعقل كل كأجى فادمي الوذي مركا إسمه هو كوسو قال يا أرارتي سنعم ما شاء دير إن تيجو تيجو أي عاو فرحدة سهل كابي جابرتي كدبنا أمان يو إن واحد إيري عركو ميجن واحد إيري عروس خير لا واحد إيري بعد دوجل دعاء يودي قدرة يا مركا وأم هالعلين يا أبو نذر دنا احترام بيجي مدينين جبي هانتود إن أرين تانينا وأرين لقى مرمان ويا هالستي دا أي إلا ذي مركا فرحده إني يعروسي دني قبيل كي ونقدر أحقله كل قبيلنا وقرن وين وحا وإن لا تجي دونا ملك له إن على جره بنادو بابلش دينا كوانيننا هذا الكلام ده حق لهاد كل تولي أرت هذا اللي ما تريبين به ويتاي وضد ما يصير ويتاي على أي حال بلش دينا وحالنا هاي وحال جوان توبه ساسان ده كسر قبل جميعنا أديات بام حسن تهاي جودهان مدة رجبوتي برامج كنا جل قب قادم نسي وحالنا هاي يو إنتي كل داون نسيبه وقتي أنا سيسين أدب وما سنتين لقى مرمى بين قطعي إن موضوع عسي كذا واجنه برامشة كله رمها بلشيدو كوسافسن كهاد الإسلام هاي أو كوسوقات وحقار كود أي أبهين إن أي سودوين يو وتشقين لصميان بهذا برنامج كيور بعين تبع مسؤولين تكلدون جابها سي كاول جلايا كلي مركا نحاول ي برنامج لقبنا وح أكدين تاعي حتى هدي دليل صوتي بنيو إن سديب وحلوها جاتيا يسديب وحلو صحة يسديب عد كل لو برروتيا وكهلايو وحان كرجين إن شاء الله إن أي نفوذ ديان أو أن إن سودويان بهذانا أنت أنا مرك لكل مدونة وحأم هاد علينا يا فرصة من قناة برامج كا سوتي بنية أنت أنا مرك لكل مدونة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.